الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ده بلوك هذا ذرو. رأله هذا ذا. فريستها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ما هضله. ينوف ذي نلاشن نمعين كبدني نسيه. سيدو قدومي أحس بك كل مية شاقي وحنو هالك أونمي وفتك يغني قرمت أيانو أحين حالة دان قبل كتوك دير كسوة كورداي يحنون كان شبان بيوتك أيانو أونمي إنا أنو محوة هاي كلاقة يقادنو بلشادة قبل كا درين كيسا إيو داوين تيسا إيو قرقار كيسا انتبا حنوك halkan ka dhacay ee maanta gobolka ka jira ma xanuun hadda bilaabmay xanuun ku cusub jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan maanta weekan ama toddobaadkan ma aha waa xanuun xukuumad ahaan aan xogaal ka nahay cid walba noogu xogaalsanahay waa xanuun ilaahay qadaray oo aan la siyaasadeyn karin ilaahay subhanahu wa ta'ala ka sidoo abaarta ilaahay inoogu sababay ayuu xanuunkan isagu inoogu sababay waxa mudan inaynu ilaahay u noqono oo barino waxa mudan inaynu gacmaha is qabsano oo isu gurmano oo isku muxuu aha ma mudna inaynu siyaasadeyno ama aynu wax ka dayno halkan dad buka oo shubmaya iyo wixii la mid ah ama dad abaaro tabaaleeyeen arinta muxuu aha hoostaan ku xariiqayna waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadkii halkan ku geeriyooday wuu tacsiyeeyay mar labaadna waxaan uga sidnaa dadkii eheladii iyo qaraabadii tacsi baan uga sidnaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muxuu ahaayey isagoo oo socdaalkan xukuumad ahaan na soo dardaaray na soo diray waxa aanu iyadana runtii bogaadinaynaa dhammaan howlwadeenadii caafimaadka ee ka howlgalay xakamayntii xanuunkan oo ay u horeyso madaxda wasaaradda caafimaadka wasiirka hormoodka u yahay maamulka caafimaadka gobolka iyo ka degmada waxaanu u mahadnaqaynaa ururka bisha cas caalamiga ah oo gargaar weyn halkan keenay xaruntana xukuumaddu markii horeba xikmadda ay u dejisay halkan ay u doortay ay tahay in gobollada bariga oo dhan ay santar u noqoto oo laga hago oo looga gurmado waxaanu bogaadinaynaa gudoomiyaha maamulka gobolku ugu horeeyo gudoomiyaha gobolku golaha deegaanka oo ugu horeeyo duqa magaaladu muxuu ahaa sidii ay muxuu ahaayey u shaqeeyeen ay isu garabsadeen dhammaantood waa bogaadinaynaa waxa xanuunkan xalato shir baanu qabanay madaxda wasaaradda caafimaadka khubaradii iyo aqoon-yahanadeenii dhakhaatiirta ahaa iyo maamulka gobolka iyo degmada dhammaan waxaanu iskaga xog wareysanay heerka xanuunka uu marayo iyo xaaladda gobolka Togdheer waxaa la soo bandhigay qorshe xanuunka lagu xakameynayo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog manhin qaran qorshaha qorshaynu u leenahay xanuunkan inay nagu cusmo sidaan hadalkaygi hore ku jirtay 3,977 qof ayaa xanuunkan u soo dhacay magaalada Burco oo xarunta soo booqday ama la keenay xarunta muxuu ahay karantiinka tirada dhimatay waxa weeye waxa xogna lagu siiyey 740 qof inay yihiin gobolka Togdheer xanuunkan miduu ku soo jiray oo xukuumadu la tacaalaysay waa ku bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka sidii ay uga shaqeysay karantiimooyin baanu dibadda ka sameynay goobo badan oo ay ka mid tahay muxuu ahay goobaha xadka ee dalka oo dhan laga soo bilaabo ilaa iyo Buurame ilaa iyo muxuu wajahale Faraweyne Beligubadle Labi Sagaale Xaaji Saalax iyo Duruqsi Xaaji Saalax Balidhiig muxuu ahaayey Qorilugud Golchanno buu hoodle intaas oo dhan xanuunkan ka soo dadweynaha bulshada dibadda gobolkan Togdheer gaar ahaan magaalada madaxa ka baxsan ku dhacay dad gaaraya 7,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa xanuunkaasi soo riday 7,200 oo qof ayuu soo riday dadkaas dhammaantood intii badnayd way buskadeen waxa dhintayna waa noognahay
laba siyaasadeen kara dhimashada ilaahay baa qadara waynu dhimanaynaa qofba saacad buu dhimanayaa sida uu guddoomiyuhu sheegay qaar baa t b u dhimanaya qaar baa wada xanuun u dhimanaya qaar baa mowtilqaf la dilaa waxay dhintayna waa noogla tiradeeda qarina mayno lamana buunbuunin karo lamana qarin karo nafo qarankan ka go-ay oo inaga baxay cidna ma qarin karto nafo aan inaga go-ayna waa dembi haddii dhimasho lagu xukumo oo aan ilaahay ku xukumay subxaana wa tacaala dhimashada ilaahay baa xukuma lamana siyaasadayn karo toban kun iyo dheeraad tiro ku dhow koob iyo toban kun ayaa wasaaradda caafimaadku la dabaalatay inay ay daweyso oo ay ka kiciso xanuunka waa ku bogaadinaynaa waa wax qabad weyn waxaanu runtii tirooyinkaa u sheegi weynay inta badan inaan dadka welwelgelin marka la yaado toban kun oo qof bu xanuun ku dhacay inaanay welwelgelin haddana waxaan anigoo warbaahinta uga faa'iidaysanayaa shacbiga gobolka togdheer waxaanu leenahay meel ma joogno marxalad waru qarin mayno inay xanuun inahayo inuu shuban gobolka ku jira qarin mayno inuu shubanku wax dili kara qarin mayno waxaanu se leenahay meel khatara oo reed ah mari mayno xaaladda gobolku ma taagna iyo heerka xanuunku meel khatara oo nagu kalifta inaanu qaadano tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay gobolkaba inaanu beddow ka dhigno waxa soo gelaya inaanu joojino cid ka baxda inaanu mamnuucno waa tallaabooyin furan xanuunkani siyaasada buu leeyahay caalamiya oo lagula dagaalamo marka muxuu ah weli ma gaadhin heerka wuxuu marayaa heer yalow ah oo aynu ku dagaalami karno xakamayn karno iyadoo noloshu caadi tahay waxaanaynu u baahannahay saddex arrimood kow kahor tallaabooyin fiican oo kahortaga prevention waxa afka qalaad lagu yidhaahdo waxaynu u baahannahay dadka xanuunku ku dhaco ee uu helo treatment fiican ama daweyn wanaagsan inuu helo oo la keeno goobaha caafimaadka loogu talagalay waxaynu u baahannahay wacyigelin muxuuha dadka garaadkooda kor loogu qaado oo wax afka qalaad lagu yidhaha awareness saddexdaa tallaabo ayaynu u baahannahay shirkii xalaytana saddexdaasaa budhigu ahaa go-aamo badan oo xakamaynaya oo ka hortegi kara cudurkan baanu xalayto isla qaadanay maamulka gobolka iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo ah qorshaha dhow ee xukuumaddu ay ka leedahay cudurkan kow waxa ka mid a in nadaafadda guud ahaan xoog la saaro gaar ahaan meelaha xanuunku ka dhalan karo kawaanada sariibadaha meelahaas oo dhan xilkaasi wuxuu saaran yahay muxuu ahaa dowladda hoose ee burco ah hay-addii u idmadayd inay nadaafadda magaalada kor u qaaddo waxaa muxuu ahaayey aanu isla qaadanay oo waxaanu isla qaadanay muxuu ahaayey xilligan ardada gobolka togdheer maadaama magaalada xanuunkii ku jiro in fasaxii la siiyey la kordhiyo imtixaanaadkii qarankana waqti wasaaradda waxbarashadu ay dib u dhigto si aynu xanuunka muddo gaaban aynu u dabargoyno waxaa iyaduna ka mid ah in wacyiga dadka kor loo qaado oo bulshada xoog loola hadlo oo sida looga hortego iyo loo sheego waxaa ka mid ah in goobaha biyuhu ku jiraan iyo ceelasha biyaha iyo berkadaha kaloriin lagu shubo wasaaradda biyaha xilkaa haysa waa la bilaabay waa la wadaa howlahaasoo dhan waa howla socda marka hawshan aan u nimaadno waa bogaadinaynaa xisbiga kulmiye qaadhaanka uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka lacagtaa waxaa lagu isticmaali doonaa gunnooyinka howlwadeennada shaqaynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaalada ayaa loo adeegsanayaa laba bilood barjetkood bay soo gudbiyeen kharashkaas ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga kulmiye waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka isduwaha caafimaadka gobolka wasiirkii inaynala joogo laba boqol iyo toddobaatan kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladanay gurmadka uga qayb noqoto ayaanu iyadana ku wareejinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh